kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba ku soo dhawaada barnaamijkeenna beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan radio Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijkeena beeraha waxaa nooga soo diyaariyay degmada Alleybaday ee gobolkaasi Kabiilay. Waxaan booqday beer ka mid ah beeraha waaweyn ee degmada Alleybaday, gaar ahaan deegaanka magaalo Qalinle ee degmada Alleybaday ee gobolkaasi Kabiilay. Waxaan la kulmay mulkiilaha beertaasi, muwaadin Axmed Qase, oo beertiisa ku dhex jira isla markaasina saacadii shaqada ku dhex jira oo ka shaqeynaya beertiisa. Axmed Qase waxa uu sheegay inuu waayadii hore ahaan jiray nin ganacsada oo looda dhoofiya isla markaasina soo dejiya badeecada kala duwan. Axmed Qase waxa uu sheegay in ganacsigii dhoofinta looda iyo bagaashkii uu soo dejin jiray uu kaga maarmay beertiisa oo uu ka soo saaro dalagyo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin galleyda, hadhuudhka, liilmacaanta, saytuunta, saliid macsarta, basasha, tamaandhada, basbaaska iyo guud ahaanba dalagyada kala duwan oo ay ka mid yihiin heeda iyo qamadidu. Axmed Qase waxa uu sheegay inaanu muddo sannad ah magaalada Hargeysa arag oo uu mashquul ku ahaa beertiisa iyo shaqadeeda. Axmed Qase waxa uu sameeyey dhaam aada u weyn oo ilaa 700 mitira oo xiliyada ay roobabku go'an yihiin ama ayna roobabku jirin uu beertiisa ku waraabiyo. Axmed Qase oo ka sheekeynaya wax soo saarkiisa iyo sida uu beertiisa ku bilaabay ayaa waxa uu hadalkiisii ku bilaabay. Ilaa kala saddexaadkii waan beeray, waan kordhinayo kolbeyn baan beeray, kolbeyn baan beeray, tiyo dhinaca laga gurayo ayaa dhinacana ka beerayay, dabeedna si fiican buu ilaahay tacabka noogu xasiiliyey. Maasha allah, Hargeysadiiba waan nacayba. Sanadka imika dhammaanay Hargeysa maan arag. Waxaan kaga maarmay runtii hawshan aan qabtay. Marka anigoo mabsuuda, dhinacan tamaandhadii baa laga gurayaa, dhinacan basashaba laga gurayaa, dhinacan liintiba laga gurayaa, dhinacan kale qamadikii, imika qamadikii shimbirta laga celiyo qolaa nagu soo rartay, meel ka soo rartay maganaay. Waxaanu beernay qamadin, sareen, heed, sisin, basal. Waxaas beertii ku dayeen maca xasiid baa ku taal, maca hadhuurkii baa ku yaala 12 daag oo hadhuur waan beeray sanad weli muu soo geynay. Waanu sugana insha allah inuu wax fiican ka soo go'aan. Sanadkan roobab aad bay u fiicnaayeen. Imisa goor ayaad beertay galleyda oo kale? Inta anaga markii hore uu naga reegay roobku, mar dambe uu noobiya anagoo yaabano dhaamkuna xitaa naga midhan yahay. Biyo socdun baa xagan galbeedka nooga yimid. Dhaamkiin baanu aragnay aroon markana soo toostoosnay isagoo buuxaba. War biyaan xay ka yimaadeen, galbeed bay ka yimaadeen, oo goormuu roobkani day ma garanano. Maasha allah, waanaga shaqadii bilownay. Dabeedna markii hore tawaankiidan meesha u adarki doontaana yaala oo ay hay'ad noo keentay hay'adan geela leedaa, ayaanu booddan soo dhaamin jiray. Booddaasan dadna markii tawaankiida ku dalacdeen biyaha ka sii deyn jirnay, beerta lagu waawicin jiray. Anaga hawshii saa wadnay, biyihi noo yimaadeen, alxamdulillah waanu wadnay hawshii. Roobkii nambar dambe noo yimid. Iminka beerta dheedhi baa la dhex geli karin been. Naga muuqaadaba, maal kastagu nagu daa, maal kastagu nagu daa. Nimcan ku jirna maasha allah. Axmed oo iminka dalkii warshado, hadhuurka iyo qamadida warshadeynaya ayaa yimid. Insha allah beerta ayay idin ku iman doonaan oo dalka oo beerta ku yaala ayay halkaa idin kaga iibsan doonaan. Bal ka waran dadaalkaaga aad ugu jirto inaad sii ballaadhiso beerta oo aad wax soo saarka sii kordhiso. Kal hore waxaa noo yimid inamaan siir sida sisinta ah. In cali salaan buu ahaa uu nusuu kaaya yeedhay 100 qof u yimid. Wuxuu yidhi cali salaan, tiise waan siiyey, gabiile waan siiyey, ijaare waan siiyey, duuleynkaa naga hoosay dhan dhammaanta uu sheegay macgeeda beeray. Dabeedna wuxuu yidhi waxa wax naga qaato un baanu aragnay, wax nagu soo celiya maan arag buu yidhi. Waxaan ku yidhi cali salaanow, nimanka aad ka cabanaysaa Alleybaday baa u hooyaa. Maantaad waxaaga haysataaye isaga haysa baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi inta lagaa qaato waxna beeri maayeen dadkaas, oo dadkeen waxba beertaan runtii. Haddeen wax beerana maxaaba ina gaajisiin lahaa. Gaajada mayna aragnay baan wax beeranano. Waxa weeye nin walba daabya daayar muu fadhiyaa, garaabadaas uu ruugayaa. Soo maad garan Axmed oo adigu siidhkaas sinta markii aad qaaday ma beerta? Anigu sisinta horteed baan beeri jiray ninkan ka hor. Imika beerta ku taal waa inta sidoona. Marka waxaan iib geeyay runtii ma beere, wuxuu faamiliga cuno ayuun baan beera. Horta waa inuu qofku marka hore isagu isku filaadaa, marka dambana uu gudba ganacsi iyo inuu dadka wax siiyo. Waa sida wey baashaasi markii iigu horeysay sisinta aanu ciyaalkayga horeysay degmaan u geeyay. Maasha allah, sanadka ka yar kala goodo suuqiga sii ibsadeen, subagii waa la daayay, saliidii waa la daayay, taasaa la isticmaalaa. Weli waxaan ku guda jiraa beertii Axmed Qase oo ku taala deegaanka magaalo Qalinle ee degmada Alleybaday ee gobolka Kabiilay. Axmed Qase, waxaanu weydiinay bal hadda dalagyadan aan dul taaganahay inuu faahfaahin iyo sharaxaad dheeraada naga siiyo. Axmed Qalinle oo ka sheekeynaya ayaa waxa uu yidhi mar kale. Saracaan markii
handurtaagane wax weeyaan sisin balay qaybtan waa sisin tii weentani qaybtan dabarka niga xitana oo arabxidii iyo qamadin ahmed qase oo beertiisii aan wari ku dhex jiro dalagada kale oo beere wax kamida dalaga tamaandhada ahmed oo dalaga tamaandhada marka uu buxo waxa qabaday isaga meel kala kulantaa dhinaca ayanada oo kale marmar waxa dhacda hanuun aanu garanayna uu ku dhaco laakiin inta badan si fiican buu baxdaa baashan qolada geel ayaa noo keentay duwayn far badan oo kuwa taangida inaga dambeeyeen ayaga noo keenay sanadka tuubonki yar raabina siina dhabadheebada si fiican bay runtii u shaqeynaysaa imika waxaas way dhashay ahmed qase wax kale oo beeray dalaga basasha oo isna dalagada ugu manafacaadka badan dhinaca beeraha ee dadka beeraleyda noloshooda ku kabaan lagana helo lacagta cadaanka ahmed qase ayaan wax ka weydiiyey muddada ay ku godo dalagan basashu iyo manafacaadkeeda iyo sida ay dadku ula soo xidhiidhaan dhinaca iibka jawaanadii ku jirtaa waa la iibinayaaba baabuurkii laga iibiyey halka taagan bisha afraad markii gaadho saddexaad bilo kale waa laga shaqeeyaa runtii imisa goor baa sanadkii beertay ahmed oo basasha ana qaybtayda ogowdu dhaxan ay hadhow timaada marka dhaxantaasi si fiican saaracan uma shaqeynayo dhaxantu intayna imin ka horbaan oo wax beerna mar un baynu sanadkii beernaa tamaarada mar un baan beernaa basasha mar un baan beernaa haruurka mar un baan beernaa waa wantaymun anaga mar keliya weeyaan mar labaad ma laha axmed waxaa la nagu xuntaa dadkeena beeraleyda inayna cunin dalagyada ay soo saaraan adiga gurigaaga ma lagu kariyaa cuntada wadaniga ah waa lagu kariyaa arabkada anigu waan cunaa haruurkana waan cunaa runtii reerkuna way cunaan marmar bariiska la karsaa ama baasada la karsaa way jirtaa laakiin inta badan maanjooritiga waxa la cunayaa wixii beerta ka baxay ba la cunayaa axmed waxaad nooga warhata dalagga sisinta iyo wax soo saarkeeda halkaa ku warshadaysaan ay ku kala saartaan anigu sisinta waxaanu iibino ugu meenaanta ligiba markaanu beerayno wax faamiligu cuno oo keliya unbaanu beernaa markaanu dabeedna ay noo soo goodo jawaana lagu guraa hargeysaa la geeyaa warshada ina shaqaloon shaarnaha ugu leeyahay ayuun baa la geeyaa sa hadeedna kala meera deednatii caaga ku jirta ayuu baa naloo soo celiyaa qashinkana ladan u dhignaa wanu soo celiyaa axmed maxamed ibraahim axmed qase waxa kaloon ku weydiinayaa geedweynta iyada maxaad ka beertaa sida saytuunka iyo liinta iyo geedweynta weli xaggaa maujeedsata sanadka si fiican bay noogu baxa liintii maa imikatan u harsan wax kale u harsan ma jiro weli beertii axmed qase ayaanu joognaa waxaan la kulmay mid ka mid ah howlwadeenada beertaasi aadanoo bal waxaad ka warantaa muddadii aad joogtay iyo dalagyadii aad beertay ee najaxay ee maanta suuqa loo iibgen waxa weeyaan liimacanti baan beeray waa la iibin karaa imika sanadka waxaan beeray timaandha iyo basal maalxeed ah maal qamadinka maal sarriinki siidhka xeedda maxkee laga keenay waxaa laga keenay hagga hargeysa laga keenay waxa weeyaan qamadinka iyo sarreenka waxaan ka keenay hagga etoobiya ma beertaa aadano dalagyadan digiraha iyo misirka iyo waxyaabaa bal nooga war hadhun baan beeri doonaa haddii alla yidhaha axmed oo dhul aad ballaaran baa haysataan digiruna waxay ka mid yihiin dalagyada ugu qaalisan cuntooyinka aynu cunno ma ku tala jirtaa inaad beerto digil iyo faasooliye inaan hawsha ballaarino diyaar baanuun haddii ilaahay inagu simo axmed dalagyada uu beeray ee run ahaantii iminka sida fiican u baxay waxaa ka mid a dalagga liilmacaan oo run ahaantii la egtay xilli aada u munaasiba axmed oo ka hadlaya liilmacaan iyo xilligii uu beeray iyo guud ahaanba faa'iidada iyo dakhliga ay dadka beeraleyda u leedahay ayaa waxa uu yidhi sanadkii marumay goodaa mar labaad ma goodaa taayadani inta hore o dhan biyaha waanu ka daynaa dib baanu yar dhignaa waxaan ka ilaalinaa un inay geedki wax noqdo biyahan baa la yarsiisiyaa waa la yarsiisiyaa waa la yarsiisiyaa sanadka soo socda ayaana ugu talagalay bisha hore ama bisha labaad inay soo goodo waa maalintay suuqu xaadhan yahay aan xabad liini dhex olin ee masar laga dalbado 450 baanu iibina kala hor ijkiintaal sanadka way ka sii fiicantay oo kala hor dabeesha nagu badnaay oo wixii bay naga daadisay laakiin iminka sanadka waa adiga arka waxaad moodaa in lagu dhidhajiyey baasha maasha allah dhoofi maayo dhulkaygan qodan ganacsada reer somaliland waxaa looga baahan yahay inay dhulka maalgashadaan oo ay dalagyo kala duwan beeraan si looga maarmo daqiiqda dibadda laga keeno oo daqiiqda dalka looga soo saaro maadaama dalkii la keenay warshado daqiiqda lagu farsameeyo haddaba nin dhallinyara oo muwaadina ayaa ganacsada reer somaliland ku baraarujiyey inay dhulkooda maalgashadaan oo ay wax ka beeraan si looga maarmo dalagyada faraha badan ee dibadda aynu ka keensanno oo lacag fara badan ay nagaga baxdo cabdinaasir yuusuf maxamed oo ganacsada ku dhiirigelinaya inay dalkooda maalgashadaan ayaa waxa uu yidhi marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa ilaahay subxaanahu watacaala mar ka labaadna waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda somalilan qayb lexaadla ka qaadata awalan si aynu ognahay saxaafaddu waa midi laba af leh haddii xagga wanaagga aynu uga faa'idaysanno wanaagga aynu uga faa'idaysanana haddaynu xagga xumaanta uga faa'idaysanno xumaanta laakiin waxa aad iyo aad muhiimaan ugu mahadnaqayaa wax soo saarka dalka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saxaafadda somalilan waa ku mahadsan yihiin waayo waxa inoo soo kordhay waa wax inoo soo wada kordhay waxa inaga xumaaday shaqsi ka xumaada waa wax inaga wada xumaaday dalkiiyo dadkiiba ka xumaaday waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose
qaybta oo qayb la xad ka qaatay sarwada gubnimo oo wax loo baahayn waana muraayadii dalka waxa u soo kordhay gubnimo dalka dhan buu soo kordhay mid aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya waxa aan yar ka hadlayaa abaan Soomaaliyeed ayaa wuxuu yiri baabuur cadar iyo record balaayo daboolan iyo bir iyo nanac soo gataan wixii halkan ka bixi la bilaad fagu doonayaan yani waa xaqiiq waxa jira wuxuu si sheegay waa 4 sanoad ka hor buu abaankaasi sameeyay heesaasi ama midaha uu tirinayay maanta ganacsatadeena waxa ay sameynayaan waa bir ay la yaaciyaan iyo record iyo waxaana shaqo kulahayn iyo mobile ay dhamaanto dibadda ka keenayaan maxaa u diiday inay baladkeena biyahan yaacay maadaama ay dhaqaale hayaan oo inta ay iibsadaan dhulkaasi ay dabeedna xidhaan oo marka ugu yartahay qasaaca ay beertaan oo qamadida beertaan oo wax walba beertaan dabeedta dib ay ugu iibgeeyaan oo ay sameeyaan qasaaciya inoo sameeyaan oo qamadida daqiiqda gur aan lagu isticmaalin qasaac ma jiro daqiiq aan lagu isticmaalin ma jirto ganacsiga dhaqaale oo lacagti way hayaan laakiin hakrasha jirta Soomaaliduna waxay tiraahdaa dhul hakrasha ma leh dad ba hakrasha leh intay beerta ku siiso baxdaana kuma siiso marka sida daraadeed ganacsatada waxaan u soo jeedinayaa wani oo fooq todoba madaradooda ayaad wada eegaysan waa laga fiican yahay 1 bilyan lacag ka badan ayaad kaga heli kartaa bil gudaheed hadaa soo saarto daqiiq kaliya oo beerta adigu daqiiqdinaad beer daqiiq iska doonin in la isticmaalo qamadidan ku saar adigu oo bananka intaad waageerato $100,000 ka siisa beeraleyda reermiyigeena iska oodan ee cilada degan $100 markaad ka siisato waad gan gaariga siisanaye iyo guriga ku dhisanaye qamadida beero warshadeedina ka tokro $100 bay kugu kacaysa keenso deedna ilaa Ethiopia laakiin aad ugu daqiiqdiige oo qasaaciige masal yar baan ku siinaya imaka biya dalka jiraha iyo biya Hargeysa laga soo saaro way iska wada daba keenayna iska wada daba keenan ma aheyn ay inuu leexday midahad qasaac uu keeno oo midna uu daqiiqdan soo saaro oo qaar ay dacaskan iyo xambalaastigan dalka ku daadsan ay warshada keenan horumar ay sameeyaan dhalinyaraduna waxa ay keeli lahayd amal bay keenayd iyo shaqo iyo maskaxdaalis ay ku mashquulaan shaqooyinkaas iyo waxaasi iyagana dhaqaalihi kaga bixila balad fog waxa ay keeli lahayd mid ay biladkooda ka soo saaraan si dhibiyara waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa beeraleyda war inagu ma filna waxaad beertay idinkoo dadaalay oo dalku wabi lahayn hadana haysoorana adigu wabi ma lihid waxaad eegtaa laba masalo yar baan ku siinayaa beeraleydeena ganacsatada iyo beeraleyda Yemeni halkay wax ka beero waa saxare khaliijka dhan aynu aragnay waa buuro dhulka ay wax ka soo saaraan dhul saxara Ethiopia markay ino eegno oromiyadu buuradushood bay ka soo saaraan yaasi iyo dawlad baa biyo u geysa dawladda budget ku siisa yaci dhirigelin inagu dhirigeliyo oo marka aad ugu yartaa inankaaga waad mahadsantahay inaad tiraado waa kugu waajiba wax ku ool inay xukuumadu inagu dhirigeliso oo ganacsatadu ku dhirigeliso beeraleydu waa wax ku ool laakiin waa inaad ku isticmaashaan sir tayale iyo daal iyo tacabka inaad ku la soo baxdaan oo idinku aad dadaashaan oo wixii dibad ka iman laana aad ku kafeeysaan oo caabisan waxa kale oo beeraleydu u soo jeedinaya waa inaydan oran shaygani marka baahi ay timaado aydan idinkuna wax dalicin oo aanay inaga jabnaanin shaygi ka imani balad fogi aanu inaga jabnaanin ee shayga baladkeena ka soo go'aya laba masalood ay isku darsado muxubiya kalgacal loo hayo oo wixii dalka la yiraahdo waa mid talabaadna waa inuu price ka jabnaada labada masalo hadii la isku helo wixii dibad waynu ka maarmi karnaa waana lagu dhirin karaa waxa dalka in la isticmaalo lana soo baxo todobaadkan dhegaysiyaal barnaamijkeenii beeraha intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa tan iyo kulankan dambe waa dhinaca habaynta barnaamijka Saacad Axmed Aydiid iyo Daawud Xuseen Xiiray oo dhammaantiin baydin leh nabadgelyo.